ciidamada booliiska degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa meel fagaare ku gubay xashiish Maandooriye kaas oo ciidamadu soo qabteen xillee howlgalo lagu sugayay amniga ka wadeen deegaan hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug xashiishadan ayaa iyadu laga soo qabtay deegaan dhinaca koofureed kaga beegan degmada Hobyo ilaa 30 km waxana lagu gubay goob fagaare ay ku sugan yihiin boqolaal dadweyne oo ka tirsan bulshada degmada Hobyo. Xidigle Cabdinaasir Abshir Maxamuud oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska degmada Hobyo ayaana warbaahinta uga waramay howlgalkan lagu soo qabtay xashiishka Maandooriyaha isagoona sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta ay ku arkaan ka ganacsiga isticmaalka Maandooriyaha. Waa ujeedaan maanta waxa meeshaan shaqada meesha ka socoto xashiish aad u tiro badan ayaa maanta meeshaan lagu gubayaa oo laga soo qabtay deegaanka Xambar Waaqo. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa iyo dadka xashiishka dhoofsada intaba in maaragta laga fuurjignaado oo mar dambe xashiish waddankan la keenin oo kuwa gata oo soo mariya waddanka xashiishada. Anigu waxaan hadda nagu horeysa marka waxaan u sheegaynaa dadka isticmaala oo deegaanka ku isticmaalana iyo kuwa gada labadaba inaan tilaabo ka qaadi doono kuwa ayuu safarka ku keenaa waddanka oo xashiishada kusoo geliya waddanka safarka oo safarka dheer la soo mara ayagana dad waalahayna weye inay iska daayaan maanta ganacsigiisa waa xaaraam dhinac kasta kuma fiicna naftooda kuma fiicna maalkooda inay ka daystaan waxa weeye marka dadweynaha maanta meeshaan kusoo ku booqanaya baashaan la gubayo oo ka qayb qaatay xafladan xashiishada lagu gubayo walaalay waa ujeedaan sida shaqadan u socoto ilmihiina iyo dadkiina kaceshada iyo dadka qaraaba intaa taqaana kaceshada baashaan oo kaceliya ka wacdigeliya kuwa cabana u sheega oo si waxaa la rabaa xabsiga in la geeyo qofka lagu arko xashiish ama asagoo gadaya ama asagoo cabaya qof alla qofkan ku aragno waa xireynaa. Maahan markii horeysa oo ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ay gacanta kusoo dhigaan waxyaabo maanka dooriya xillee howlgallo ka sameynayaan deegaano ka tirsan gobolkan Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.